warhadheerada ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeymo ka dhacay gobolka shabeellaha hoose. Waxaa warkan magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga cabdicasiis cabdulaahi riyali. wararka somali cable tv ay ka helayso gobolka shabeellada hoose ee maamulka koonfur galbeed ayaa waxay sheegayaan in duqeyn cusub ay ka dhacday nawaaxiga magaalada kunya barrow ee gobolka shabeellada hoose. ila wareedyo ku dhowdhow dowladda soomaaliya ayaa xaqiijinaya in duqeynta lala beegsanayay laba mas-uul oo ka tirsan al-shabaaba ah, kuwaasi oo weerarka la doonayay in lagu khaarijiyo. saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliyana waxay qirteen in duqeynta lala bartilmaameedsanayo xubno sarsare oo ka tirsan al-shabaab, kuwaasi oo aysan si cad u shaacin magacyadooda. weerarada noocan oo kalaa inta badan waxaa fuliya diyaaradaha Mareykanka ee hoostaga taliska ciidamada militariga Africom ee Mareykanka u qaabilsan qaybo ka mid a qaaradda Afrika. waxaana ilaa iyo iminka jirin war ka soo baxay taliska Africom ee inta badan looga hadlo duqeymada noocan oo kalaa. dhanka kale, al-shabaab ayaa dhankooda ka hadlin weerarkaasi la sheegay in lagu dilay saraakiil ka tirsan al-shabaab, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo xoogaysanayay duqeynta ciidamada Mareykanka ay ka geysanayaan qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo mararka qaar dad shacaba waxyeelo ka soo gaarto.